الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا إذا قال لك هاي هبي ونكسن كسر دوادة مقال عصوب مقال كان إن شاء الله ومقال دمستران وان ريال دمستران وكهل لدون إن شاء الله هذه أجعش هاي مقالة نوعنا أو ريوين كدمستران أو كهل لنا مقال كلايكسر سي شرقري صاحب هذا لبداك ومقال كهل قدرينو هذا كيشان مقال كان دوحان ودورتي صاحب يعني سوي دي مقال كمركة وحي سبني هاي خطرتي سنو لي هاي lagaya babada keenina aragtan marka waxaan rabaa insha Allah inaad ka digtoonaataan oo markaas wax ku qaadataan insha Allah ila 10 dacad ayuu ka kooban yahay waana dheer yahay laakiin waxaan jeclahay idinkina xiseyn doontaan oo maqalka markaas ina dareesin doontaan si aan markaas u soo qaadano qaar ka mid ah anaawinta waaweyn sida kan oo kale aad baamaasantii saaxibyal marka kowaad ku saleeyna nabiga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله فلنبدأ على بركة الله أحببت إذا قال إياه الجمعة ونأكسن مركة كومات هبين ونأكسن خير إياه عفو مضايا إذن الشينا إياه حيوان كان أدار كيسان كل مقعي سوا واتقانان مقعي كالدونة لو يقانا لقد عربي وحا لو يقانا براسي لو يقانا وحكم إذا حيوانات كرسولك صلى الله عليه وسلم وشاقي إن مركاسي لديلكرا نوع كان أنا ذاك الشيء كان إنه ويبدئين حيوانات يسجعوا أك لكن مت كان صور كائن كم وغلا قاب كيس أو جدا شنت فراد له وهمت مركها رسول صلى الله عليه وسلم مش شيء عدو حيوانات كشنت عدو كم ذي هاي هذا جم حاوت قانا بلا علوين ما ده هذا ده مصمة ده هذا باشان كرات ما ده هذا موحة ده هذا وسخ ما ده هذا قف كستلا جدي سي قاب كيس لكن باشا سويان حيوان كان سدا أركيستان وحكم بدي حيوانات كجرجرتا دتك وح قصة بعفسي ترى بدن شخصياتك سدا كله وهرية فعلًا شخصية مركزية عفسي جلنا يسا خلق الجلنا يسا شخصية وحيابها مركزية كتشرنا كهذا يسا بدنا حيوان كان محو ابن سيرين كيري ابن سيرين وحلا دي شخصية جريدة سكارك حيوان كان وحيت ما مساين يجران شخصية دي سجوده ومركزية كله حين يودد حقه سدا كله وحيت ما مساين شخصية وآذا يميله حن كا إنه جعله منكرك hadda ka aragto derbiyada gurigaaga waxa tusinaysaa inuu jiro shakhsi adiga kugu dhow markaas inamiimo iyo waxaan adiga badana ka sheega sidoo kale hadii shakhsiga arko isagoo jirkaaga waxaan ay afoofayaan ilaan waxa tilmaamays ama ku soo dhawaadaba inuu inaad markaas qofkaasi waxaan u sanayo wal ciyaad billaah hadii uu qofkaasi maalkaaga ku dhex jiray xayawaankan waxa tilmaamays in maalkaaga aad u khasaarayo shakhsigaasi khasaar weyn ku dhacayso hadii uu ku qaniino hadii uu arko shakhsiga isagoo xayawaankan uu qaniinayo kaanta ama lugta ka qaniina waxay tusinaysaa in qaar ka mid ah shakhsiyaadka ku dhow adiga ay ku naxbihiin isku dayaan mar walba inay mushaakil dhibaato ku sameeyaan hadii aad dishina waxay tilmaamaysaa inaad ka goolaysato cadawgaaga al-imamna bilasi abd qanina bilasi asigana rahmatullah alay wuxuu leeyahay hadii aad xayawaankan aragtid wuxuu ka mid ah riyooyinka aan wanaagsanayn waxay tusinaysaa in qofka riyada ku jira uu ka tagay wadada xaqa oo raacay wadada baadilka waxay tusinaysaa in qofkan uu raacayo in badan dunuubtii macaasida noloshiisa uu dabagalayo hadii gurigaada ku aragtidna waxay tilmaamaysaa in jiraan shakhsiyaad aad ku dhow oo laakiin si xun kaaga hadlaya si xun yaani daadi xumaantaada ka sheekeynaya hadii aragto isagoo jirkaaga afoofaya riyada waxay tusinaysaa in aad la kulmaysid waqti ama zaman xanuuna hadii aragtid isagoo maalkaaga afoofayna khasaara ayaa kugu dhacaysa oo ilaa gaarsiisan in aad xoolahaaga oo dhan dhamaan doonaan hadii aragto adigoo dilay riyadaada riyada waxa la micna tahay in sharta kugu reysan doona ka takhallusaysid humumta iyo cadawgana aad ka takhallusaysid oo dhameynaysid hadii baraska ama xayawaankan gurigaaga soo gala waxay ka mid tahay riyooyinka aan fiicneyn waxay tusinaysaa in sharta ay kugu soo dhawaatay waxay tusinaysaa riyada inay jiraan kooxdada oo cadaw adiga kugu wareegsan hadii aragto adigoo dilaya waxay tusinaysaa in sharta oo dhan aad ka tara markaasi ka xog badisay hadii aad aragto isagoo gurigaaga ka soo baxay riyadan waxay la micna tahay ina ka takhallusaysid oo ka dhamaanaysid humumta iyo mushaakisha nolol wanaagsan oo qurux badan ku bilaabanaysa hadii aragto asigoo markaasi ku qaniinaya riyadan waxay la micna tahay in waqti markaasi xanuuno iyo jirada daran ay ku qabanayso hadii aragto riyadaada ku daawatid isagoo markaasi cuntadaada afoofaya waxay la micna tahay digniin oo ah in markaasi maalkaaga uu xaraam yahay hadii aragto adigoo markaasi dilayna oo gacantaada ku dilay riyada waxay tilmaamaysaa in humumta iyo dhibaatada aad ka takhallusaysid ogana gudbaysid si xikmad iyo jigeysnimo ku jirto hadii aragto isagoo jirkaaga ama hilibkaaga cunay waxay tusinaysaa in shakhsiyaad ay ku xamanayaan namiimo ay ka gudbinayaan shakhsiyaadka kugu wareysan hadii aragto isagoo dharkaada ku jira waxay tilmaamaysaa in markaasi hadiyad lagu keeni doono qof uu ku keeni doono hadaa aragto isagoo markaasi qayb ka mid ah jirkaaga ku jira waxay tusinaysaa in markaasi adiga aad ku dhex doontid jareemo ama dambi sharciiga markaasi deegaanka uu kugu xukumayo ciqaab ama xabsi ama dil
sidoo kale imaam saadiq isagana wuxuu leeyahay nooc la yiraahdo wasaqada ama adinku saa u taqaan laakiin magac ugu caansan waa wasaqa dad qaar kood wasaqa may dhahan dad qaar kood waxay dhahan bula ilweyne dhahan sida uu taqaanid hadii shakhsi uu arko waa sida imaam al-saadiq qabo hadda aragto abu bariis ay loo yaqaan oo gurigaaga soo gelra waxay tusinaysaa ina xiriir la leedahay saaxiib xun oo adiga dhibaato iyo xun ee xumaan kula maagan hadda aragto isaga kusoo fiirinaysa daran oo xaasidnimo ku jirto waxay tusinaysaa shakhsi xaasida oo xiqdaya inuu jiro hadda aragto sidoo qabo imaam saadiq gurigaaga ama qolkaaga ku jira ama qayb ka mid a gurigaagaba waxay tusinaysaa qaar ka mid a dadka gurigiina familkiina inay adiga xaasidnimo ku qabaan hadda shaqsigu arko isagoo dilaya gacantiisa shartoo dhan way ka dhammaatay kurbadiina way ka furfurmaysaa insha allah imaam shaahiin isagana wuxuu leeyahay xayawaankan abulansq loo yaqaano ama baraska loo yaqaano ama sidaa u taqaanidba adigoo dilaya waxay tusinaysaa sharta shaqsigaasi sugaysa dhan inay dhammaatay sidoo kale cadowgii shaqsigaasi dhibaatada la maaganaana inay fashilmeen insha allah tafsiirka kale aragtida asigoo guriga galaayo shaqsiga doo arko xayawaankan oo guriga galaayo mashaakil iyo dhibaato fara badan ayay tilmaamaysaa oo qofkaasi noloshiisa soo waajahaysa uusan awood u lahayn inuu si sahlan uga takhalluso ilaa uu ka dilamooye noocan asigoo weyn ama lasqigan asigoo weyn ama abubaraska asigoo weyn maxay tilmaamaysaa oo gurigaada ku jira waxay tilmaamaysaa khilaafaad dadka inay isku dhici doonaan gurigaasi familka qaybaysa kala duwan hooyada la qabo hadday aragto isagoo weyn waxay tusinaysaa hooyadaasi in mashaakil khilaafaad ay la kulmi doonto oo zawjkeeda isku dhici doonaan ama shaqadeeda ama markaasi haweeneyda u shaqaysa haddii shaqsigu arko isagoo markaasi ka takhallusaya shartoo dhan markaasi way dhammaatay khayr ayaa usoo socda haddaa aragto isagoo gurigaada ka baxaya dhibaatadii way ka tagtay riyada muxuu la micnaya xayawaankan haddii kugu soo noqoto riyadan waxay tusinaysaa in shaqsigan ka fogeeya alla subxaana watacaala badanaana uu sameynayo macaasi iyo mashaakil uu ku dhex jiro haddaa aragto adigoo dilaya in badana ka sheekeynay adigoo dilaya waxay ku tilmaamaysaa wax walbo aad doonaysid inay kuu xaqiiqoobayaan haddii uu maalkaaga afuufayaan maalkaaga xaaraam ayaa ku jirta haddaa aragto adigoo dilaya waxay tusinaysaa in aad markaasi ogaan doontid qof markaasi makiida ama mu'aamara khatarah kuu dhigaayay oo adiga oo aad ku qaban doontid ilaahayna ka badbaadin doono haddaa aragto adigoo dilaya waad ka guulaysanaysaa dadka kula tartamaya cadowgaada sida dhabtaa haddaa aragto asigoo ku qaniinaya xanuun uu leeyahay macnaa xanuun kugu sababo laakiin aad ka markaasi la dagaalanto oo iska celiso aad marka u dambaysa disho xanuun daran ayaa markaasi ka muuqda waxaa la noolan doontaa xaalad daran laakiin marka ugu dambaysa isma dhiibaysade waad ka guulaysanaysaa oo waad ka adkaanaysaa dadka xaaqidiinta ah ee khabiidka ah ee xunxun haddii shaqsigu arko isagoo dilaya kadibna uu dareemo inuu ka xun yahay ama uu ka shalaayo arrinkaasi muuqaalkaasi wuxuu tilmaamayaa in aad ka gaabisay xaqa allah oo mar walba adiga aad markaasi aad ihmaalinayso inaad gudato waajibaadka diiniga sidoo kale riyada waxay tusinaysaa in adiga aad ku dhex milantay dunuubta loona baahayay inaad alla u noqoto iimaankaagana uu daciif yahay qofka haddii uu arko isagoo jecel inuu dilo laakiin uusan ku guulaysan arrinkaasi mashhadkaasi muuqaalkaasi wuxuu kuu sheegayaa in qofka riyada ku jira uu markaasi aad nolosha ugu caajisay uuna u baahan yahay naseexada dadka ku wareegsan si uu xaalkiisa u hagaago una fogaado munkaraadkii macaasida uu ku dhex jiro laakiin isaga aan markaasi ajiibaynin ama markaasi adiga aad sameynaysid dadka ku wareegsan inaad allah markaasi aad dhahaysid war ilaahay ka cabsada dadka aad u sheegaysid laakiin dadka kuma maqlaayaan culamada qaarkood waxay dheheen dilka xayawaankaasi waxay tilmaanutaa inaad toobad keenaysid aad ka istaagaysid dhaqanka xun ee aad markaasi ku jirtid ayay tilmaamaysaa dilka wasaqada markaasi ama iyadoo dhimatay haddaa riyo ku aragtid waxay tilmaamaysaa awoodda qofka riyada ku jiro qaraaraadkii go-aanada ee positifka ah ee wanaagsan ee mar walba qaadanayo noloshiisa taasoo dadka xunxun oo ka ilaalinaysa haddii qofka riyada ku jira uu la noolaa maalmo ciriiriya shaqadii iyo nasadiidaba isagoo markaasi ka fogaanaya shaqadiisa una jeesanaya shaqo kale oo ka wanaagsan waxay noqonaysaa calaaqadaasi saaxiibadiisa wanaagsan ay ka buuxdo mawado iyo khayr fara badan haddii uu markaasi dilo weeye haddii qofka riyada ku jira uu xaasla yahay uu arko isagoo dilay xayawaankaasi riyadaas waxay tilmaamaysaa in qofkaasi ku guulaysanaya inuu ilaaliyo privacyga ama khusuusiyaadka gurigiisa uuna ilaalin doono sirta zawjadiisa una markaasi una u sheegi doona shaqsina si uu nafsadiisa xasad uga ilaaliyo saa darteeda fuqahadu waxay leeyihiin dhimashada ama dilka xayawaanka wasaqada loo yaqaano calaamad waxay tahay inuu ka takhallusayo xasadka ha noqoto dadka xaaslayaashaa ama markaasi dadka doobayaashaaba ama briis ay loo yaqaanaa ama lasqa ama wasqa saa u taqaana ama ilweyn ama bulac ilweyn dhammaantoodaba gabadhaan la qabin hadday aragto maxay ka tarjumaysaa marka koowaad hadday aragto gabadhaan la qabin bikrada ah riyadeeda xayawaankan ayna awoodo markaasi inuu qaniino u awoodo qaniinadaas waxay la micno tahay dhibaato
ay la kulmi doonto xanuunsan doonto hadii xanuunku aad u darnaa oo dhibaato far badan gaarsiin nolosheeda dhibaato dhaawac far badan oo ay u geysanayaan dadka ku wareegsan ayay ku noolaan doontaa laakiin hadda iska fududahay waxay ishaaro tahay inaysan markaasi u joojinayn hadalka xun ee dadka ay ku sameynayaan calaamadna waxay u tahay in ay awoodayso inay dhibaato kasta la noolaato mushkiladana ay nafsadeeda xallin karto haddii gabadhaasi ay gasho musqusha ay aragto xayawaankan musqusha dhexdeeda waxay ishaaro tahay shaqsi namiim ah maakira inuu nolosheeda daba socdo oo macnaha xogtaada oo dhan uu rabo inuu ogaado si uu sumcaddaada u dilo dadka hortooda qofka riyada ku jirta haddii aragto xayawaankan wasaqeeda riyadeeda kadibna ay garaacdo waxay ishaaro tahay inay gabadhan ay mar walba ku dhiirato oo sidoo kale xiriirka u jeegto dadka xunxun shaqsiyaadka saaxiibada xunxun ee dhibaatada la raba haddii aragto iyadoo markaasi guriga ku dhex socota xayawaankan oo soo galaysa kana baxaysa guriga si fudud oo si deg deg ah riyada waxay tilmaamaysaa in gurigaada aysan markaasi adigaadan ahayn qof alla subxaana wa tacaala si dhab ah u aaminsan iimaankaaga uu khafiif yahay dadka kula socdana ay yihiin beenaaliyaal munaafiqiin oo kula wareegsan oo khayr acmaal markaasi khayr badan aysan samaynaynin sidoo kale dadka kale aysan kaalmaynaynin midda shanaad haddii gabadhan ay aragto iyadoo baraskii xayawaankan dabada ka jartay ama dibka laakiin baasha ay weli nooshahay oo dhinac kasta u socon karto riyada waxay tilmaamaysaa mashaakisha weli way jirtaa haddii awoodo laakiin waxay tilmaamaysaa inay adiga isxalin kartid laakiin waxa weeyaan xalkaasi si ku meel gaara noqono ayaa mushkiladu way soo noqonaysaa midda lixaad haddii wasqada adig kusoo weerarto ama ilaa aad ka disho riyadaas waxay tilmaamaysaa inaad maxaasi aada u dhexgeli doontid allah ka badbaadiye midda toddobaad haddaa aragto iyadoo markaasi riyadaada xayawaankan wasqada kadibna aad ka baqdid oo aad ka carartid riyadu waxay tilmaamaysaa iimaankaaga inuu qalqal ku jiro sidoo kale awoodnaadan u haynin inaad xaqaada iyo diintaada difaacatid wado qadal oo shahwaad oo isku dhex qasan aad ku socotid laga yaaba inay naar ku gashid waa bi'sal masiir haddaadan ka fogaanin midda sideedaad ugu dambaysa gabadha hadday aragto xayawaankan abobariska adigoo agtaada soo istaagay riyadu waxay tusinaysaa shaqsiyaad kuu dhow inay hadal xun iyo wax been ama wax aday khatar kaa sheegayaan xayawaankan sidoo kale gabadhan la qabin wuxuu tusinayaa shaqsiyaad munaafiqiin ah mukhaadiciin ay noloshaada ku jira taxadar badan loo baahan yahay haddaad disha laakiin dhibaatada way ku daysay sidoo kale xayawaankan wuxuu tilmaamayaa xiriir markaasi jacayl iyo markaasi ku xirnaansho aad u adag oo dhibaato fara badan waqti fara badan oo aan la haboonin inaad la leedahay shaqsi kale riyadan waxay ku tilmaamaysaa in doorashadaada aysan wanaagsanayn shaqsiga aad doorateen uu xun yahay xiriirkaasina aadan ka guulaysan doonin ama uu xun yahay dhibaato ka mudan doontid sidoo kale xayawaankan gabadhaan la qabin gaar ahaan haddii ay qolkeeda soo gasho isku daydo markaasi qaab kasta inay uga saarto ay ku fashilinto dhibaatada ay ku sheegaysaa ah in murugo ku hayso ibn siriin wuxuu leeyay gabadhaan la qabin hadday aragto xayawaankan yacni wasqadan marar qaarkood sixir iyo shacwada ayaa tilmaanta waxay tusinaysaa sidoo kale gabadhan xayawaankan inay sixir qabto ama ay ka sheeganayso xayawaano kale oo sida xayawaanka baraska allah ayaa og subxaana wa tacaala sidoo kale tilmaanta xayawaankan waxay tilmaamaysaa shaqsigan in oo markaasi xayawaankan ama shaqsi ku eryanayo meel walbood aada kula tagayo laakiin eryashadaasi hadafkeeda ma ahan yacni kalgacayl iyo laakiin waxaa rabaa inuu xumaan iyo markaasi sharaftaada inuu ku dhiil ayuu rabaa qofku jecel oo ku daba socdo maan hooyada la qabo haddii aragto maxay ka tarjumaysaa fuqahadu waxay leeyihiin xayawaankan haddii hooyada ay riyadeeda ku aragto waxay dareeri tahay inay jirto haweenay xaasidada xaaqidada oo rabta in xiriirka zawjkaaga ay fuliso ay burburiso dhexdiina inay dhigto furiin taasoo markaasi ay ka keentay masiir fara badan oo ay qabto nicmada ay haysatid alla ku siiyay subxaana wa tacaala sidoo kale riyadu waxay tilmaan u tahay iimaankaaga inuu daciif yahay gabar yahay hooyada lqabay wadada baadilka ahna iyo dalaalka aad raacaysid xaqana aad ka leexanaysid oo wadada qaldan aad maraysid saa darteeda waa inaad ka istaagtaa waxyaabaha xun ee aad samaynaysid oo aad bilowdo wado xaqa ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay haddii hooyada la qabo ereyada aragto xayawaankan oo si daran usoo fiirinaya sida waa shaqsi maakira waa adig korka ala socda oo dhibaato kula maagan hadda aragto adigoo markaasi mashruuc ama barnaamish aad iibsatid guri oo kale waxyaabo kala duwan xayawaankana aragtid waxay calaamadu tahay alla xaggiisa ka timid inaad waxa iibsanaysid iska joojisid si kastee noqotaba haddaad rabtid inaad markaasi aadan ku guulaysa haddii kale waad ku khasaaraysaa khasaaro daran oo shalayti aad arkaysa hadda xayawaankan aragtid adigoo mashruuc sameyn rabo ka istaag waxbaa sameyn haddaad aragto riyadaada xayawaankan oo adig kula nool guriga adigaa tarbiyanaysid mashhadkaas wuxuu tilmaamayaa inaad gurigaaga aad ku tarbiyasanaysid shaqsiyaad adiga ku neceb ku xamanaya riyada sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa niyadooda inay xun tahay waxyaabo fitana inay adiga markaasi ka dhex abuurayaan ama shaqsiga kula dhow inay kula abuurayaan hooyada la qabo hadday aragto guri meesha ay ka shaqaynayso
oo xayawaan kan dhex jooga masqada riyadu waxay tilmaamaysaa saaxiibada inay ku naciibeen darajo ay gaartay inay ka sheekaystaan marka maqanta xumaan ka sheegan qofta riyadu ku jirta day aragto iyadoo ma keedsanaysa xoolo keedsata si caadi u keedsata oo dadka ka qalsata laakiin riyadu aragto xayawaankan oo ku dul socda maalkaas riyadu waxay tilmaamaysaa in xaditaan ay khatar ugu jirto loona baahiyay meesha lacagtaas ku jirto inay ka bedesho hadii hooyada ay aragto iyadoo haysta shirkado nashaadaad muhiim ah haysato xayawaanka riyadu ku aragto waxay calaamad u tahay inay jiraan dad iyada dood iyo tartan kula jira oo nacab si daran rabaan in khasaare ku gaarsiiyaan saa darteeda waa inaad markaasi kasii adkaysa sidaa ahayd si aad nasadaada iyo xoolahaaga khatartooda uga ilaaliso hooyada qabaday aragto xayawaankan oo jirkeeda dow socda oo iyadana ka cabsan riyadu waxay tilmaamaysaa ay tilmaan u tahay inay ku dhex milantay shaksiyaad maakarina oo waqtiga soo socday saaxiibadeeda noqdeen saa darteeda waxay iyadana sifadeeda oo kale ay leedahay fitan iyo makri ay dadku ku sameysaa hooyada la qabaday aragto xayawaankan oo lugeeda ku socda ama gacmaheeda kadibna hilibkeeda jaraya wax ka cunaya waa hadalka baadilka ah oo markaasi iyada ka sheegayaan dadka ahlusuuga dadka markaasi khabiidka saa darteeda waxay xumeynaysaa sumcadaada hadalkaas xun adiga waa ku xumeynaya oo sumcadii ka dilayaan saa darteeda dulqaad ayaa loo baahan yahay hooyada la qabaday aragto xayawaankan waxay tilmaamaysaa khilaafaad inay ka dhexdhexayaan familkeeda iyo ninkeeda laakiin si degdeg ah way isku xalismaayaan hooyada la qabaday aragtay iyadoo dilaysa xayawaankan waxay ugu bishaaraynaysaa wixii khilaafaada dhibaataa inay dhammaadeen hadday aragtay hooyada xayawaankan waxay kuugu digaysaa inay daruuri tahay inaad deymaha iska bixisid taasoo la micnaa in qofka uu ka sheeganayo faqri uuna u baahan yahay xoolo tiro badan xayawaankan sidoo kale hooyada la qabay ibnu siriin wuxuu leeyahay hadday aragto wuxuu tusinayaa guurkeeda ama zawjkeeda inuu ahaa nin markaasi khaa'ina oo mukhaadica mar walbana xumaan iyo hablo kale uu ka dabado hooyada la qabaday aragto zawjkeeda oo markaasi ka cararay xayawaankan riyada waxna ka dhihin dilkeeda uu ka cabsanaya si daran arrintaas waxay tusinaysaa inuu yahay ninkeeda nin aan sharciga ilaalin oo markaasi waxyaabo khaldan uu sameynayo loona baahayn sharciga uu ciqaabo misrin wuxuu leeyahay haddii zawjkaaga ka cararo waxay tilmaamaysaa ninkeeda inuu ka cararay qadaaga iyo xukunka maxkamadda uu ku dhici doono maalmo markaasi tahdiid iyo xasilooni la-aan inuu ku noolaan doono hooyada uurka leh haddii aragto xayawaankan waxay u tilmaamaysaa qalqal iyo tabatur iyo isku dhexyaa taasoo ah inay dhalitaanka ka baqayso hooyada uurka leh haddii xayawaanka aragto isagoo ceersanaya waxay tusinaysaa inay jiraan mashaakiil caafimaad oo hooyadan ka sheeganayso waa inay isdejisaa asigoo ku dabasocda aragto maxay tilmaamaysaa in hablo ama haweenay xun ay rabto inay ku dhibaataeyso isagoo yar maxay tilmaamaysaa gabadha la qabo haddii aragto isagoo yar baalkan oo yariisa waxay tilmaamaysaa haweenay xun inay noloshaada ku jirto oo adiga mar walba dhibaato iyo shar kula jecel ninka doorka xaaslaha uu ku gulaysto inuu dilo xayawaankan yar waxay tusinaysaa in awlaada ninkan markaasi ku sifaysan yihiin yacni xumaan ay ku sifaysan yihiin loona baahan yahay markaasi caasinimo ay ku jiraan yacni loona baahan yahay in la tarbiyeeyo mufasiriinta qaarkood waxay dhaheen xayawaankan yar haddii uu riyadaada ka soo muuqdo waxay tilmaamaysaa xanuun qofka asiibi doono si dikadiisa laakiin si degdega uga zuuli doono waxay tusinaysaa riyada sidoo kale dhagar iyo markaasi qofka riyada ku jira soo gaari doono laakiin aan laka badbaadin doono riyada sidoo kale waxay ku tilmaamaysaa in qofkan uusan dareemi doonin murugo iyo kurbo waqti fog noloshiisa waa xayawaankan isagoo yarda yacni isagoo yar waqtigiisa inta badanna uu markaasi iska bidin ilaah subxaana wa tacaala uu ka gudbi doono hooyada la qabaday aragto isagoo yar waa inay digniin fara badan qabtaa oo dadka caruurteeda saaxiibadeeda iyo waxaa dhan inay fiirisa waxaa laga yaba xasad in ay suuragal tahay in awlaadeeda ku dhaco xanuun ay ku dhacaan waxbarashada ay ka seegaan awlaadeedana markaasi ay gudbaan da'dii rushdiga ama da'dii qaangaarka dhab ahaan ay aragto wasqadan yariista riyadeeda macnaha ilmaheeda 15 jirka way dhaafeen waxay tusinaysaa dhibaato ay ka sheeganayaan shaqada iyo xiriirka bulshada markaasi ay la leeyihiin aad bad umaxsantiin saaxiibada qaaliga muuqaalka halkaas ayaan ku ekeynaynaa waxaan jeclayna wax badan ka faa'ideen haba wanaagsan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh